bismillaahi iraxmaani iraxiim kulanti wacan oo wanaagsan a khiyaarteenna daawaneysa meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xilyadan oo kale aad ka daawataan marcadda show waa agaaitobanka bisha nofembar sannadka abakunaaaa iyo afar qodobada qaybtaan aan kugula wadaagi doono waxaa kamid a xisbiga oo sheegay inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee ciidamada israa'iil doqaymaha gantaalada balastiga loo adeegsaday ee xalay ay xisbiga ku garaaceen magaalada talaavif qaybo badan oo magaaladaasi ka mid ah oo gubatay faahfaahinada kasoo kordhaya duqaymihii xalay iyo kuwa maanta ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada israa'iiliinta ay xooga ay ku haystaan waxaan eegi doonnaa macluumaad ku saabsan maxaynu ka ognahay gantaalka lagu magacaabo atagmis oo maraykanka uu ogolaaday inay ciidamada dowladda ukrain ay adeegsan karaan xaalada khatarta ay wajahayaan maxaabiista muqaawamada gacanta ay ku hayaan iyo netanyahu oo u muuqanaya inuu arimahaasi iska indhatirayo washington digniinta ay gaarsiisay dowladda turkiga kuna saabsan martigelinta xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa muqaawamada waxaa kaloo aan eegi doonnaa wararkii ugu dambeeye furumaha dagaalka sudan mar kale quwadaha waaweyn ee caalamka ayaa isku haysta maraykanka iyo ingiriiska soo jeedintoodii ruushka ayaa ka hor yimid oo vitopowr weliba adeegsaday arimahaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socday insha allah ly muuqaalka la wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay dugsiga casriga ee daarul hijri islaamig online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab onlinea ku baran karto qur'aanka kriimka hingaadda iyo culumta shareecada kama marna luqadda carabiga iyo tarbiyada owlaadda kala xihiir telefoonka shaashada kaaga muuqdo mar <coughs> <coughs> kale isku soo noqd wanaagsana khiyaarteena daawanaysa waxaan ku hormaraynaa wararka ugu waaweyn waqti xaadirkan sida uu baahinaya wargeyska harates la yihaahdo ee kasoo baxay gudaha israa'iil xaalad adag ayay wajahayaan ciidamada iyo sidoo kale maxaabiista rayidka ee gacantaay ku hayaan muqaawamada falastiiniyiinta arintan waxaa ugu wacan ba wargeyska uu leeyahay in xukuumadda netanyahu marnabo aysan danaynaynin xaaladda dadkaas ay ku sugan yihiin oo aysan marnabo ka walaacsanayn maxaa yeelay duqaymihii ugu dambeeyey ayay ku tilmaameen kuwo dayacaad ah oo aana marnabo laga fakirin maxaabiista muqaawamada ay gacantaay ku hayaan marka la eego deegaanadii ugu dambeeye ee la duqeeyey oo si isdabajoog ah loogu bartilmaamaysaday goobo ay dad shacab ah ay ku sugnaayeen wargeysku uma naxayo dadka shacabka ee falastiiniyiinta ee keliya waxa uu abuurayaa xaalad walaaca gudaha israa'iil ah iyadoo oo la eegayo israa'iiliyiinta gacantaay ku hayaan xogaga muqaaamada eefltsaaci lasoo dhaafay inka badan boqol ruux oo shacab oo falastiiniyiin ah ayaa qaarkoodna dhintay kuwo kalena ku dhaawacmay duqeymaha is-dabajooga oo diyaaradaha dagaalka isral e halkaasa ka fulinaaan dhinaca ale xogga muqaawamada ee dalka ciraaq waxay ku dhawaaqeen inay bartilmaameedsadeen deeganada isral e gacanta ku haysato ee dhulka falastiniyinta iyagoo adeegsanaya diyaarada ronisa waxaana ay sheegeen degankaas inuu ku yaalo koonfurta dhulka ral ee xooga aku hasato diyaradooda waxagbartilmaameedkii rasmiga ahaa inay ku dhacday xogaga xisbullana waxaay guurdhow ay duqaymo ay ka fuliyeen deegaanka kracimoni iyo deegaano kale oo dhinaca xadka dhaca ilaa iyo shan gantaal ayaa lagu waramaya maanta inay xisbiga halkaasi ay ku garaaceen gantaaladaasi ayaa sababay burburka goobo dhowr ah oo kracimoni ku yaala sidoo kalena waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xisbulla ay soo rideen mid ka mida diyaaradaha droniska nooca loo yaqaano hermos afar boqol iyo conton maalmihii ugu dambeeyey xisbiga ayaa shaacinaya soo ridadda dhowr diyaaradood oo noocaani ah kuwaasoo israa'iiliyiinta ay sahanka u adeegsadaan laakiin xalay maxaa ka dhacay talaafiif xisbulla xalay waxay u muuqanaysaa inay wacdaro ka dhigtay dhinaca iyo magaalada talaafiib oo caasimada israa'iil ah waxay sheegeen inay bartilmaamaysadeen goobo xasaasi ah oo militarigana ay degganaayeen warbaahinta isra'iil ayaa si cad waxay u baahisay in la bartilmaamaysaday magaalada talaaviif oo caasimada israaila iyada oo la adeegsanaya gantaalo balastiig a goobaha la bartilmaamaysaday waxaa ka mid ah dhismayaal ku yaala bartamaha magaalada talaaviib laakiin xisbiga waxayyidhaahdeen gooba xasaasi ah oo weliba milateriga isticmaalaan ayaan gaarnay afar qarax ayaa xalay laga maqlay magaalada talaaviib iyada oo seeriga degniinta u meel kasta isqabsaday gawaarida ambalas sidaasi oo kale dhimasho iyo dhaawac ayaa la diiwaan geliyey laakiin israiliyintu way qariyeen khasaaraha rasmiga ah inkastoo qaar ka mid ah ee kanaalaadka ama warbaahinada israail ay si toosa u baahinayeen wixii xalay dhacay haddana mid ka midah kanaaladaasi oo kanaalka afariyo tobnaad lagu magacaabo sheeko kale ayaaba ka daarnayd maxaa yeeley kanaalkan waxaa maalgeliya raisal wasaaraha israel benyamin netaniyahu israaiiliyiintu waxay sheegeen in ay baaritaan ay ku sameynayaan gantaal kasoo dhacay dhinaca iyo lubnaan oo ku wajahnaa saldhiga romadgan lagu magacaabo inkastoo raadiyaha ciidanka uu baahiyey in burbur lixaad le laga dareemay magaalada talaafiib xalay markii ugu horeysay iyada oo dhowr gantaal a si iskumid ah ay ugu dhaceen bartamaha magaalada waxaa muuqaalada lasoo bandhigay kamid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada talaaiib mid kamid ah oo gubanaya iyada oo dhismayaal ku yaala wadada hareeraheedana la, la arkay iyaga oo gubanaya markii gantaalada xisbiga ay ku dhaceen gantaaladaayaa umuuqanaya inayihiin kuwa balastig waliba mwaaawood uyeeseen inradeerada oo hannudacaan bartamaha magaalada talaaviib taas oo walwal kale ku abuureysa israaliyiinta maxaael xisbiga weli gantaale ay isticmaalin ayaa jira oo furmahadagaalasan kusoo darin kuwaasoo awood uleh in meelo badan ay gaaraan

wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda maraykanka ayaa lagu warramayaa inay xaqiijisay in maraykanka uu rumaysan yahay in waddan kale xamaas uusan martigelinaynin haddii ay ka soo dhaqaaqaan magaalada dowxa oo caasimadda dalka qadar ah iyadoo oo muqaawamada arrintaasi gebiahaanba ay beeniyeen oo waxa ay yidhaahdeen annaga kama dhaqaaqayna magaalada dowxa waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan maalmihii ugu dambeeyey in dowladda turkiga ay cadaadis ay kala kulmaysa maraykanka

wadahadalada waxay noqonayaan kuwa turkiga loosoo dabamaridoono turkiga waxaa la ogyahay cadaawada uu qaba israaiil inkastoo turkiga uu kamid aha dowladhii ugu horey ee aqoonsigasiiydowlada qadar ayaa xafiis siyaasadeed waxay u ogolaatay dhaqdhaqaaqa xamaas xafiiskaas siyaasadeed waa midka arimaha wadahadalada ka qaybgala waxaa hogaaminaya ismaacil haniya oo sodonkii julay lagu dilay magaalada tehran oo caasimada iiraan qadar mudooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxay ku dhawaaqday gebiahaanba inay joojisay wadahadaladii israail iyo dhaqdhaqaaqa xamas ay ka dhex waday inkastoo markii dambe mas-uuliyiinta dowlada qadar arintaasi ay beeniyeen maraykanka qadar iyo dowlada masar ayaa waxay ku lug leeyihiin wadahadalada dagaalka la doonayo in lagu soo gabagabeeyo wadahadaladaas oo soo socday tan iyo bilowgii dagaalka dhinaca kalena mas-uuliyinta dowlada xamas markii lasoo saaray warka ga, eisan, aya, waaha, in, ku -ah saabsan in turkiga aysan booska heli karamsaga ban waascad u sheegeen in aysan jirin dowlad ku cadaadin kartahaaa liadhdhaaa ama ayaa maalinti shale waaay sheegeen inmark hore ay beninyan maclumaadka ku saabsan in ay u guurayaan dalatugawara kuw been abuura homra muqaawamadu waxay taaganyihiin ma jirto cid nagu qasbi karayso inaan ka dhaqaaqno magaalada dowxa sidoo kalena ma jirto cid naga hor istaagi karayso inaan xafiis ka furno magaalada ankra amamagaalada stanbul oo dalka turkiga a maalmii gu dambey warbaahinta ayaa siwyn ufalnqeynsay maclumaadk kusaabsanmuqaamadiyo adi kala ulmaamriyo wladkale gobol u yaala iyadoo dhinaciydowlada qadar loo soo marayo lakiwararkaasi waxabau badanyihimararka qaarmaraadeegto dagahcwarwaybaso rdhcaalamawaxaa mdaa xaalad adag inuu sii galayo madaxweyne jobide waxauu taagan yaha hadiiba aan xafiiska ka tagayo trump wuxuuimanayadonadii oo wada tii isaga ayaana laga doonaya sida uukaga xelan laaamau yan udhexjiirtiias maalintii shalay waxaa si weyn usoo shaacbaxay in maraykanka uu gantaalada atagms loo yaqaan u ogolaaday xukuumada ukrain taasoo loo arkay tallaabo qatara waxaa ku xigay dowladaha ingriiska iyo faransiiska iyo dowlado kale oo reer galbeed oo iyagana hubkooda u ogolaaday in lagu weerari karayo dhulka ruushka waxaasoo kordhay in madaxkriyada wqooyi hegan geliy ciidankiisa iyao sidaso ale unidaa ay dhegaha u taagan tahaa waxaan ogaan doonaa macluumaad ku saabsan gantaalada atagmis lagu magacaabo iyosababta keentay waqtixaadirkan inmadaxee j baiden arinta aliag marka horewaamaxay gntaaladan gntaaladani waan kami uwa idada dheer eetatidaa waxaain badansida la heegayaqaadi aran bambaanoyiateroo yaaao cdamadadada kreiayamarkguhrabaaateaadaanuhigeebioar markii madaxweynaha dowladdaasi yukrein valadimir zeleneski uu sheegay inay hub u baahan yihiin hubna gacanta ay ku dhigeen wuxuu waqhti xaadirkan maraykanka u ogolaaday in ruushka lagu duqayo hubkan go-aanka yukrein loogu ogolaanayo inay hubkan u isticmaalaan inay ku gaaraan gunta hoose ee dalka ruushka wuxuu imaanayaa ka hor laba bilood inta uusan madaxweyne trump xafiiska la wareegin januari labaatankeeda iyado oo zeleniski la ogyahay inuu caqabad kala kulmi karayo dhinaca iyo dowladda ruushka haddii trump uu yimaado taas oo ugu yaraan qasbaysa waqti xaadirkan in xaaladaba ay ka sii darto kahor intuusan truamp imaanin sidoo kale isbedeladan waxay ku soo beegmayaan iyada oo maraykanka ah uu sheegay kuuriyada waqooyi iyo ruushka oo iskaashanaya ciidan badan inay dhanka dhulka ku daadiyeen iyagoo oo doonaya inay ku weeraraan gobollo dhowr ah oo ku yaala gudahadalka yukrain awood intee leg ayay gantaaladani leeyihiin marka gantaalada atagmis lagu magacaabo waa qayb ka mid a kuwa la hago waa gantaalada gaari karaya toobaatan ilaa iyo sadex bqo oo kilomitr waxay qaadi karayaan ilaayo adex bqol oo bambo sida maraykanka uu sheegay gantaalka nooca layiado moe oo waliba olo ah waxaa loo isticmaalay dagaalkii dalka ciraaq ee markn u ku duulay marakanka ayaa sidoo kale gantaalada matms waxa uu sheegay inay qaadi karayaan madaxyo culeyskeeda u gaarayo ilaaiyo dx qol klogrm waxaana sidaas oo kale aygaari karayaan madaxyo culeysooda udhanyaa klgmwaxaa gaari karaaan kmida ale mark gu horeysay gantaalka m layirao eatm waxaa la isticmaalay iyadoo loo isticmaalay howlgalo kala duwan oocammmar marka gantaaladani uu ku wareejiyey ee dowlada ukrein sidaasi oo kale ingiriiska iyo faransiiska ayaa gantaalada nooca skaalb iyo stom shadow loo yaqaano gacanta u geliya ciidamada dowladda ukrain gantaaladan oo sidoo kale la sheegay ilaa i laba boqol io conton kilomitir inay gaari karayaan haddii dowladda ukrain ay hubkan ay u isticmaasho gudaha dalka ruushka xaalad weyn oo khatar ah ayaa ka dhalan karta waana waxaa laga baqayo inay dunida marxalad kale ay geliso waqti xaadirkan ruusha wuxu ku hanjabay in haddii hubkaasi loo isticmaalo dhulweynihiisa ama dalkiisa in uu ka jawaabi doono isagoo adeegsanaya awood kasta uu leeyahay si gaar ahaaneed waxa uu ku faanay hubkiisa nkleerk aragtid qeybta hoose kureeb muuqaalalan saaxiibadada waad mahadsan tahay dalka suudaan haddii aan eegno marxalad kale ayaa ka soo korodhay waxaa soo baxaya ergeyga gaarka ee mareykanka suudan u qaabilsan tom parello inuu la kulmaya madaxweyne cabdifatax al burhan kulan ka dhacay ee magaalada qartuum oo caasimadda dalka suudana waa markii ugu horeysay oo mas-uuliyiintan uu la kulmo tanii dagaalka markii uu ka bilowday dalka suudaan bishii abril abauaaaaiyoewaxaad muuddaa hadda suudaan in loo soo wada jeesanayo kulankan ayaa ka dhacay sida la sheegay poorte sudan oo bariga dalka suudana ergey gaarka ah ee dowlada mareykank u qaabilsan dalka sudan tom aro ayaa la kulmay cabdifatax aburhan madaxwenaha golaha madaxtinimada ee dalkaasisudan waa markii ugu horeyso ay wada kulmaan andagaaamaribiloda abrilulaa wuxuuka dhacay magaalada ort sudan laya oo bariga dalka sudan waxaana dirada lagu saaray arimaha biniaadanimada iyo wada kasta oo dagaalka lagu soo gabgaban karayo qoraa madaxtooyada kasoo baxay waxaa lagu sheegay baahida loo qabo

fadhiga waxaa ku sugnaa xogayaaamwa dlada ingiriska isaga ayaaa shir gudomua aa ruusha goobta ujooga safir kuxigeenk ufadiya aramada midoba dmitr oankngcwxusame mudadi uusocday adaxu isticmla talefonkiisa isaga oo aan marnabo kor usoo fiirinn sidoo kalena wax dareena aanan siinin markii la gaara marka codaynta qaraarkan oo ay u codayen shan iyo tobanka xubnood ee golaha ammaanka xubnihii kale mark ogolaadeen ruushka ayaa didmada qayaxan duldhigay waana marka keliya ee wakiilka ruushka uu madixiisa kor usoo qaaday ama la arkay dareenkiisa oo soo jeeda waxaana noqotay markii uu qaraarka u adeegsaday didmada qayaxan taasoo kadhigaysa qaraarka mid aanan sharci ahayn habdhaqanka safiirka dowladda ruushka waxaa si adag uga cahooday wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda maraykanka safiir ku-xigeenka dowladda ruushka demetro polyanitski ayaa si degan u hadlay wuxuuna markiiba xasuusiyey dalalka qaraarkan u codeeyey waxa uu maraykanka uu ka samaynaya golahan ammaanka ah sidai loo joojiyey waxa ka soconaya magaalada kasa waxaana xigay inuu sheegay qaraarkan inuu ingiriiska dadaal ku bixiyey inuu wiiqo awooddii sharciga ee dalka sudan tallaabo uu ku tilmaamay habdhaqan gumaysi oo kale wakaaladda wararka e a f b ayaa ka soo xigatay diblomaasiyiinta fadhiga ka agdhowaa in ruushka uu si cad u muujiyey in uu la safan yahay jenaraal cabdifatax alburhan hogaamiyaha dowladda suudan waxaa laga arkay ama habdhaqanka safiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale a f b waxay ku sheegtay inay moskow ay ku soo bandhigtay carada ae ka qaaday go-aankii la sheegay maraykanka ingiriiska iyo faransiiska inay ku fasaxeen hubkooda in loo isticmaali karayo gudaha dalka ruushka marka laga yimaado arimahaasoo idil ruushka waxaa si weyn loogu eedeynaya inuu la safan yahay ciidanka dacmu sariic isaga iyo weliba imaaraadka carabta maadaama kooxo kala duwan ay ka barbar dagaalamayaan ciidanka uu hogaaminayo maxamed xameytati ninka lagu magacaabo oo ah ninka shayaan cabdifataax alburhaan marna ay meel kasoo wada jeedeen marka laga hadlayo hogaaminta dalkaasi sudan هرما سويد الوحياء باك الصقر دوان كله وذاك دونا ورك أوجد دم عن إجنو إسرائيليين تاعي الدقيمة كفولي قبة كب مذا مجال هذا غزة سيدا سو كلنا ولي وحي جنت على وحيا باك سوق <applause> دوان عالم كنا كله وذاك دونا نبت جلي وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.